دوني يعني مالتي أن بس دحترم بافرتشر لها الله هبين كي أوردان أن كسامي لون لساق درتي لها الله تاني كان العق بحيني هذا أن دوني العق وسي دقف كي بلانك أنا وأنا وحيستا هذا أنا وين يقعد ده ويكرت هاي صب العكسية يس ها وأنا هكا اسكمر يعني كان العق بحيني ولا وي وقتي باي لقى حياة دانتو العق كوين أنا فرحة بانو بهاني تعال بانو بهاني نحريس بانو بهاني قف أنيقا أنت إيجا مقنع كهلو أيانو بهاني العقوة صبي سنكرا ويلو يليهم منو تعال رسمية وميرو سعلا يلا ولا يا يلا ولا دادو مركا هاي ميك تعال رسمية أنا هرتم قبل داسيني كتعيش ويلي قيد يا ليهم يعني شن بقولي صدر كورني حسب يا دوين أنا تعيش هذا العقل من ديك هتا ماي مو يدين كرسيداني شخصان تيدي مو يدين كرو لكن كان ده تكلم العقل وحول بونك القاضي يا أنا يمكن أحس مين كرا قف كنت شعلة دانو العق عن العق يفهم بس هيك ها وسجى نفتي سرابة ها وسين كرا أنا العق سين كرا سين إن واحد شيرة دللا بدون حق حبله على قدر الله إن أنا حبله هسوى مستقبل أو توسع أو سعن بس كلية تاي كهال دي أنا رجع حق تشيبك أو غرون حد كلا دارين كه قف كبلاد من قعف رين هوا مرك العق سيد سياق كل سك وقان كرتها العق قف وين وحقي العق كلية تماها قف كبر أو ساعتان تسكي من سنة فرمناك كل مرسك هذا كلام حاله عندك أم حنا من سنة هيبا ينص سومال لان تسكت داي أدون ككون الأصوماليات أو أنا لوقف هاي سنة من نتعال كده من نبيبكاش أنا هاي سنة ما بترتب أنا أمس ما يت هذا من سن قال لك روح كل شيء تبغى دي نقرأ تبغى دي نقرأ وقف سنة هاي لكن هذه الشخصية ما تقرأ دي نقرأ وأنا ونكسن إذا هانتين بحدا وضيع كل سؤال هذا مركلة هي برامج كدوني ده وينك تطبعت كنا وحينو كجهل دونا هسا وهن عصر جه إحلى جنا هاي دنيا ردو سكشو كان سدان يسدوك كلاه وينك برنامج كنا وحمرتي يقو أقبض فيصل صباح عبد الله يسدوك كلاه به ممتاز عبدي سيود اچرا ايام برنامجك دنيا هوين كا ماتي دي كوسو دوينيا اوغو هورين تين برنامجك بلاوين اوغبادي حساب ما حو تقانا ام ما سنتهي حساب قالو حنو يقانا حرير كدخيه لو قف او لبي دتيكا او ربين نولش كوميدوبان اما بس كهلي aad ma ku salaamayaa warda aamin iyo tv geedaba xirir waxaan waqaanaa ama haasaawe in xirir ka dhaxeeya lab iyo dadig kaas oo ku soo afmeera guul ama guldaro guul ah guur ama guldaro ah kala tag hadii la isku fahmi waayo xirirkaas aan waxaan waqaanaa haasaawaha lama qof sheek wadaaga isfahmi dadii isfahmi waayayna tanba kala taga هذا يسفه ما ندي يشكر سيدا تحس ما نوقع أنا ما هسا إنه هسا وخب لهم يس هذا كم جهر سنة إن هسا وي وقت جي بحيط وقت يدي الحين كل وقت يبى ده نسي وعوي إنه كوي هراك كلام يدين شريني لكن هسا وي وقت يدي الحين بلا ما هتوس كاي يسوي كرة تلفون هذا لسه سو وعي يمكن هذا سوشيال ميديا ما فرق يا ودحيا إن هسا وي هراء يا هسا وي دحيا يا هسا وي تنبهدين كل قانو horta haasaawi hore mid milka sharaf iyo ciis leeb waha oo miin soo gaarinna ku awyaashin abiyaashin iyo hooyoyinkin ayaa allah sharfee kaas ku sharfana haasaawi dhexe ee aha moobilka iyo balamaha ayaan anigu taageersanahay haasaawu waxa ku taageersanay waxa weeye waqti badan kaamu lumahayn teeda kala xiiso far badan bad qofkii isku hayniseen sidoo kalena qofku aamiyad gaar ah oo isagu leeyahay ama email barduuda jeedeen wax bad ka wada hadliseen ama wad ku kala tagiseen kan hada laakiin wax weeyaan waxan oran kara social media han hada wax weeyaan waa aalad aad u xun oo dadkeena xoog isticmaalaan qofkii uu kugu qaadanayo maximum inad week kadib aragta ama kadib hesha ayaa 1 minute gudahood aad xogtiisa oo dhameystiran ku helisa sidoo kale social media han iyo xaaladan imminka ku jirnaahi in video la duubo hablo in xumaan laga faafiyo sirro la faafiyo waxaas meel han jirin kuu hore imminka laakiin hablihi ceebtoodi fawaaxishadii oo farabadatay wixii dhan baa wax lagu soo bandhigay on social media social media hanna waxa weeyaan xogtaadi oo lagu heli lahaa de muddo farabadan oo 1 minute lagu helayo markaan waxaan aaminsanahay haasaawihi dhexe in sabax waxaad sheegtay in haasaawihi dhexe qofka ay wiiga kugu qaadanaysa ama bilooyin aad xogtiisa ogaata halka kana daqiiqadii waa ogaanaysa marka mad oran karin kan baa yaacni ka fudud oo ka fiican la oran karin een wardaay horta kii hore ayaan taageersanay mar labaadna kugu soo celinaya
kan dambe in xogtiyad hal mar ku helisa waxa ay ku sababaysa in qofkii balaamacan kula noqdo wax aad ku wada sheegaysataan baad weydan because of qofkii in xaaladiisa oo dhan wax kala socotaaba social media wuxuu maanta qabtay wuxuu qaban doono in wuxuu ku guda jiray wixii dhan baa halkaas aad ku wada ogaatay ba marka maxaad ka sheegaysan doontaan maxaad haysay waxaas ma isweydiinaysan waxaan balaamacan weeyaa xiriirkiisu soo gaabanaya marka waxaan aaminsanahay xiriirkii hore ee one day la kulmayay khamiista oo kaliya taa jimcaha in loona لكن هل يمكن ان يكون هناك اشياء اخرى لانه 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 qodobka koobaad haasawi hore laga yaabo labada qof in loogaan jiray markay iskuursadaan oo macnaha aanay dadku dowad ogaan jirin sidoo kale qofka ay xiriir kala sameeyso waxa ku qabi jirteen oo taa dhinaca hablaha ka hadlade kalsooni boqolkiiba boqol oran kara karmiya horta laba qof aad ugu baa ka bixi kara sawaa waqtigan oo macnaha mid walba dhinaciisa uu tanaasul ka sameeyo laakiin ma oran kara sawaan baa fiican kaliya wuxuu ku fiicay social media-ha inuu wax walba ku fududaanayaan oo qofkii lix bilood iyo sanad aad xogtiisa ku ogaanaysay aad si fudud u heli karis anu horta kii dhexe iyo kii dambe haasaa u dhexe iyo kii dambe horta ka dhexe midbu ku wanaagsana dee waxay ku wanaagsanaa maanta dee lama arki jirin muxuu ahaa tolay waqtigaas lama arki jirin inaan fuliyo laga soo faafinayo in ay bitaydi meel la soo dhigdhigayo labada qof iyagunba kaliya isku ahaan jiray wax la iska arki jiray kan dambena wuxuu ku wanaagsan yahay qofkiyo imika kaasoo kale sanad ee qofkii la sheekaysan saanba laba sano wuxuu yey wuxuu galo wuxuu gudo inuu naaqabo inaanu qabin midna ma ogaan kartid laakiin tan daqiiqad bad ku ogaanaysaa marka sine kaasa u wanaagsan laakiin aanu kan dambe raacsan qofka halka daqiiqa lagu helay xogtiisa yes kaasaan heli ugbaad xiliyadii social media ka horeysoo kale hasa uu xamid qarsoodi amaba ay de asxaabtii dadkooban ay og yihiin halka kan hadda labada qof ee wada sheekaysanaya markiiba yani media lagu ogaanayo waliba iyadoo dhalisha la saaray in hablu u badan yihiin dadka soo bandhiga xiriirada maxay tahay sababta keentay taa albtirkeeda aad baad maasantay qalbi horta anu waxaan taageersanahay xiriirka oo qarsoodiga macnaha inanta horta inanta la soo wadaagtay social media waan aragnaa iyadoo xuntay taasi iyadoo waxa sileeda ninkan yaanu naa kala la hadlin micnaha adigaa lagugu barto laakiin xag faamili hadday noqoto inamadoodii koo way arkayaan ina nin la socoto haasaabaas wuxuu kaga fiicnaa ninkaas maalinku inanta haddee soo doonanin baa la arki jiray ama yaro asxaabtiidii asxaabtiisa isaga ayn baa ogaan jirtay talabaad waxay kaga xun tahay labada qof maba heshiinayaanba wixii public ee social media ku jira oo laga yaababa in amayna taamayna ka midba dhinaca kale wax looga sheego kadib waxyaabahaas xiriirkoodii khalkhal buu keenaa ama way kala harayaanba dadku isnacayaan marka anu markasta waxaan dee saarayaa sida saxa oon taageersanahay wixii brifsi ah ee qarsoon marka kii hore anigagala fiican xagga social media laakiin kan daba hablihii waaba soo bandhigaya anigu dhaqankaasi wuxuu noogu yimid baan aaminsanahay reer koonfureedka boqolkiiba hal baa laga yaabay inaan waqooyiga ku aragno halkaasina ama stiker ama waxba yaro saartaa oo yaro qarqariyaan oo xishoodkeena ku badan hablaheena waxaan aaminsanahay ani ahaan in xiriirka qarsoodiga ah ee brefsiga silif kaaga adiga qarsoodi ku ah inuu mar walba ka guuleysan ogyahay kana fiican yahay kana dhowrsoon yahay kana sharaf badan yahay inaad soo bandhigto qofkii aad xiriirku nigla dhexeeyey tusaale ahaan inan baan ahay inantaan ahay ninbaa aan wada sheekaysan karnaa ninkaan wada sheekaysana dee anigu uma haysto kalsooni handaran bersana inuu weligii ila joogiyo hawsheennuna guur ku soo dhammaanayso labada qof waxay ku jiraan tareerin waxay ku jiraan isfahan waxay ku jiraan inay dayagu noloshoodii haddii isku afkaran waayaan ay taa kala maraan haddii ay isku afkartaan inay guur ku soo dhameeyaan alxamdulillah rabbil caalamiin balse habla ahaanteena de intaasoo inan baan lasoo sheekaysanay intaasoo inan ma odhan karno dee mid walba haddiin soo bandhigno oo nidhahno ninkaasaan maanta nala sheekaystaa dee adiga ahaan sharaf lacbay ku tahay faamili ahaan sharaf lacbay ku tahay inamadiinuna meelaha kuma kaftami karaan oo kaftankiibaad kaxidho waxa la odhanayaan tani waxay rag badanaa waxay dee adugu waxbaa lagu odhanayaa dhaqankii soomaaliga xidhasa accident
marka waxna aan misnaan wax xirirka qarsoodiga ah ee adiga iyo Ilaahay iyo qofkaaga uun ah mar walba barafsiga wuxuu ku fiicayahay koow qofkan hadda lacalaba kala hadaan marka social media la soo wadaagtid laga yaabo dadka hadal hayntooda dartid inaad qofka ilaabin ba oo macna dadkii baa wadwada ayuu ku weydiinaya marka hadhow dad barafsigaaga ku wada sida qofkii deeyaad adigu kali uu ku ahaa hadda tola dad kala dhan xitaa adiga iyo isaga Ilaahay deen yar oo aan de social media waxa hadda marka kala qarsoodiga saameyn ba ku yeelanay kala dhisa halkan ha halkan inaan tola soo wadaagso social media qofkii macnaha ay doonaysay inaan cid kale la sheegsan yada lagu ogaado ninkan taas oo ka soo horjeeda sababtoo ah ninkan to adiga ku rabo sagaan cid kale la hadlin adoon dadka tusin ba inuu muxuu ahaay qofka agi yahay ha een waxa jira dhalinyaro badan xagga hablaha lagu dhaliilay inaan habluhu saawa mustaqbal oo toos ah u socon balse kaliya taay ka hadliyaan ragga xagga jeebka ugu roon maxaad ka leedahay arrinka dawladda waxaan kaliyay horta dawladda gabadha amba inanta waqti ka baxaya kowdi waqti baan siinayaa wuxuu doonayaa in maalintii aan ba saddex jeer aan ba afar jeer la hadlo habeenkii oo dhan aan ku saamileeyo isaga dirtii la hadlo taninka lacag bixinay heede un dooni in lacag uu sii da qofkii blank anuu anigu haysta haddana way inuu de uu kartaa isagu lacag siiya yes ha wana halka iska maray ninka lacag bixinay walaal way waqti baa iga baxaya marka yani ninkaas lacagta ku siinay isuu ku ogaan kareen hadda cad u tahay horta de horta loo yidhaahday horta de gabadh nin horta lacag ka qaadayso si nabad ah uma noqoso xasaway si nabad ah uma noqoso way la way leeyihiin inuu jacayl rasmi ah kowde marka waxa saxad leedahay yes waxa aan isdayda aniga de ani haantayda way la saxsan tahay ina qiyaamayso isba mid buso qiyaamaya wala aniga wiya cadeynta ma haysta waxa inaan ni qiyaamay sabax abluhu waxay tolay waxay la sheekaysaa say ka dhawaajisay laba nin oo midna jeebkii midna jacaylkii sida aragtay aragtida ay maxay tii soo jeedisay mumtaas horta waxaan aaminsanahay ragana halkan aan uga faa'iideyn lahaa oo qodob aad muhiim u ah in inanta ay dan ninka ay ka leedahay jaceshahayna qalbigana ay wax ugu hayso $1 baa ugu yaro aanay weydiin karayn habluhu waxay lacag weydiistaan wax weeyaan kuwa ixtiraam way hayn kartaa yas laakiin qalbigeeda jacaylo uguma jiro wax kalena dan kalena kama laha marka inamada waxaan uga faa'iideyn lahaa hablaha lacagta soo weydiiya inay bal yara baadhaan taas waa mid waxaan aaminsanahay anigu ahaan in inantu laba ay yeelan karto waayo in qof waa jacaylkeedii maadaama ay ka baqanayso oo aanay waxba weydiin karayn daanyeer ama goriile sida kolba aad u taqaanaan in inantu samaysan karto oo inantu waxyaabo badan bay u baahan tahay oo ni family-geedii wax laga yaabaa hadii inantu labada family ba haysato oo reer kaladan ka soo jeedo habla badan baa jira oo aan laba family midna haysanin family ay ku tiirsan yihiin aanu jirin oo waxyaabo badan tirsanaya marka kaad inantaas oo kale daayarna kama maarmayso in kii qalbiga ay gelisayna wax laga yaabaa boqolkiiba hal in inta badan namadaan jecelnahay ay lacag haystaan xagga jeebka ay ka eelan yihiin marka Ilaahay ba farahayna ma simin waxaan aaminsanahay aanu inantu in garoolan la samaysan karto jacaylkeeda rasmiga ah ay samaysan karto sabax marka maysan qalad ahayn qofkii isagoo xiriir jacayl buu ku jiro oo jacayl sameynaya in uu danaysi kale iyo maxay tolay lacag qof ay uu ka qaado kale uu raadiyo yes of course way noqon kartaa laakiin anigu waxaan u faa'iideeyay namada ogyihiin intooda ugu badani inay inantu kay qalbiga ku hayso $1 qon kugu soo celinaya warda aanay weydiin karayn laakiin ka aanay waxba u ahayn ixtiraam way waxayn kartaa inantu yes laakiin ka aanay waxba u ahayn ay lacag goriile iyo daayar mid walba ay ka dhigan karto sida aragtaa in maxay tahay habluhu haasaa waxay ku jiraan aanay daacad ka hayno in ragayaga lacag ka qaaday haddana ay qaar kale ay jecel yihiin ku dulwada taa danka jawaabo qaali horta aan waxa ka soo horjeedaa kalmadda daayarnimo sababtoo ah nin ku gartay inuu wax ku siiyo
معناها او اديق واخ كسينه مولن كرتو دانير او قف كرشله طلبات انو حنان امسنين با ريسنكا اه ان ان لاق لا سكون كرهو ارت غبدو اد شقيسان او يغ اسكو فيلادان وي كمار ميرين ني واخ كقادان طلبات وا ان ان يغو اورن بنين ان ان لاقن كقادان ان لا شكيستو كان لا شكيسان سيد اد جعشهي حدو كو غرتو هايو تداير ما اورن كره وا جعيلكي وي خي غرتي ها ان طلبات انا ان لا شكيستان نين كلا نو لما حلين لاق كقاد درتيد كان لاق تسيني لفتي سون جعلان كرا قالي سوت ما مر كره وخا لو ودا حدلي اي دد وي جيران او د عصرgena dambe dhalinyartu way samaysataa mid daayar iyo mid jacayl sabab kaliifsa wax weeyaan laga yaabo qofkan jacaylkiinaan lacag ta haysan qofkan aad daayarka lagu sheegayaana oo isagu ka helay aadna kan kala jacaylaysaa darteed waxa ku siinay marka xoran kara habluhu qaar ay jacayl yihiin oo waxa jira jacayl iyo ruhayd qof lacag leh ahba in mid quriyakooda dhigan karto qofka garashadiisa ku xoranta inta sankaga baxay ha ka sheekay dadka weydana hadadka weydid anay imigu waxa sameyn kara qofkan jacaladaan lacag aanu lacag haysan ba ka sheekay asaga naftii sarabo ha oo siin karaana lacag siin karaysaa ha sax lacagta raasilaysaa ha asaga wuxuu baahan yahay siin kara baa wa taas waan kugu qad anu taawan ku raacsanay waan ku raacsanay anigu taawan siinaya sabab gudda choices een hortiina ba habla isku nahay oo kobnaageed ka bas ma dheer hore loo yiri een inaku horti umayn bixin magac magacan taayir inaku mayn baxsan ragano min bixin baby shower baynu bixsanay baby shower baynu ku bixsanay magaca laakiin nin ba keenay yes nin ba keenay xaliye leeyahay oo raga ku waaninay inaani daayir u noqon do marka een maadaama oo ninkaasi keenay inankuna ninki baby shower aanu bixinay adigu ahaan maadaama raga lacag siiso tiri aanu waan siin kara lacag maxaan oran karnaa du markeen markay raga lacag siinayaan maxay magaceen u bixinaa horta mid ba jirta daanyarado kale oo la oran karaa garan saaxiib laakiin macnaheedu waa oran karo waxa sameyna lacag bixiye kuma oran karo laakiin qofkan aan la socdo waa in aanay risk ka la socda ahayn lacag dartii macnaheedu yaana qof kale uma baahnin in sameysto oo ah kana jacaylka noqdo kana lacag ka noqdo qofkan hadii aan isaga wada aan isku soo dhawaano maadaama aan hablaynahay adigu ahaan qof lacag ku sii kama marmis ha kama marmis intaan shaqeynin may ka jirtaa horta ragu waxay leen garashii garacashii kaleen nin waan inaad waad weydiisan si lacag saadartid ku siinaya midna waa mid isagu ku siinay ku garanay garashada dhahata marka anigu horta waxan ka marmay in aan nin aanu lacag weydiin inta shaqada bilowday ha intii aanan bilaabina laga yaabaa in jiray rag garashalayna la hadl jiray markii arkaana wax dhiganaya ayagu soo dir jireen isin jireen ama aanan shaqeyn jireen laakiin waxa hadir kanan taaganahay qof aan jeclahay qof kalena ma samaysan karo lacaga okay in ninka jeclahay qofka jeceshahay kasoo qaadin imig jacaylkaaga ugu baahan jacaylkaaga aawada haddii aad u baahatid ma u qori kartaa ma oran kartaa waxaan u baahanahay in soo dir qalbiga hadana wax u baahanay qof kalena aanu jirin oo la hadlayo horti dhigiso oo micna aanan haysan baby cash oo kale odilaad hay qofkana jacashiisaga lacag muujisan karta haa oo intisan kara tayib waxaan waxa la fahmaynaa waxa weeyaan inantu inay laba mid haysato nin baby cash ayaan ku nan jacaylay weydiisan karaa waan ku jacaylkaaga may labada baahdeed haysatid keebad hor weydiisanaysa labada baahdan haysato yes ta kan baby cash ka weydiinaya inta soo bas la fahmaynaa waxa la wada jirta marka hore ma samaysanay qof baby cash sax waa inaan qofkan oo kaliya aan ka dhaxil karo waxan qofka looga baahanahay qofka haddu dayr yahay ka war oo waxba haysan inaan ka dhawaad saa ka tiri jacayladeen inta badan waxba ma haystaan ba tiri oo waa dadeen horta mushkiladda jirtaa waxa weeyaan lacagta xama tarto xuquuqii qofka qof ahaantiisa hadduu kuu qadarinayo kuu ixtiraamayo jacayl ku siinayo farxad ku siinayo aad farxad ka dareemaysid wax ka qiimo badan ma jirto laakiin hablayn nahay oo tiima jirto inaad kasta laba su'aalan ku weydiiyo okay adoo ma ka maarmi kartaa baby cash ma waxaan aaminsanahayba inaan Soomaaliland iska daayay adduunka ku nool oo Soomaaliyeed oo aan laba qof haysanin midna jacaylkeed midna baby cash aan haysanin maba jirtaa aan aaminsanahay ma intaada aaminsan qaalay waxaan ku sheegay tii waa dhiga garatay markii hore dhiga garatay waxaan faahfaahsanahay laakiin adiga shakhsiyadda waa dhiga garatay marka laga imaado marka iyo wax sameeyaan qofkan hadaan jacleyn aan mustaqbal la sameysanayn sabab lacagta soo qoriyo daneysa
إن أقبل ما كروا ولا كرتي ما كروا ولا كرتي تاني لقيت شيء مهم تطاي بس ما صدق أتبو ما صدق تاني لقيت مهم تطاي وحتى كرتي إن محيط ولا يهبلوها أنا اللي بقى أنا اللي لكن هاد هبلي وحي وبدينهن إنن aan ninkii haasaawo hay la gelisay aan haasaawo kalheen ilaa ay dhanka jeebka ka hadasho sidoo aragtaa taa horta taas laftigeedu fiicantay oo waxad ku kala ogaansa ninkan aanu ma sheegin inaad reason kala aqti ku gasho qoriya laakiin qofka markaad baranaysid aad dhax gashid oo heer mustaqbal ah isla gaarisan waa inaad ogaatid in qofkan faxal iyo bakhil yahay ragga qaar waxa jira dumarkooda xitaa iyagu lacagti hayaan siineen marka taas ugu yaraa xitaa hal mar iyo laba jeer iyo saddex jeer baa weynad wax weydiisatid ninkaas sababtoo ah waxaad ku kala ogaanaysaa isaga dhaqanka sidiyeen hadhu tolada wax ku horeeya ninkaagu haddii sheekada noqoto inaad ku kala hadhi kartiin ba taa laftigeeda ma aaminsantahay ragga lacag laga cuno haa waan aaminsanahay maxay tahay sababtuna aaminsanahay waxa weeyaan horta waxaa jira qisayr baa jirta inaan baa waxaa la yidhi beri baabeed weydiisatay toban doolar kadib wuxuu soo diray labaatan doolar wuxuu ku yidhi waxaa ku tiraa toban doolar baan ku weydiistay labaatanka doolar waa maxay wuxuu ku yidhi waxaan ka baqay tobanka doolar weydiisatay inuu kugu filaawaayo nin kaaga faa'iidaysto oo micnaha faa'iidada lacagta qofkaad weydiisatay lagaaga faa'iidaysto ayaan kugu soo diray marka hadaan ka jawaabo su-aashaas nin aan lacag siin horta yaanu laba sheekaysan kiyaan awoodin kama hadli karo sababtoo ah ninkan waa inuu wax walba i furi karaa maadaama jecel yahay aanay lacagsanayn waa inuu siin karo shuruduugama dhigiyo markaas barana ma odhan karo haddaana lacag siinay lama hadlaysid laakiin isagu waa inuu ogaan karo gabadha inuu wax siiyo taasan uu aaminsan haa waayo waxa jira waxyaaba badan in gabadha u baahan tahay أنا إحنا مثلاً هاي لعقتو إن أنا أهميت وين سيل هين قف هان تقفك يهين تقفك يقفك إنه فرحت كسين كرا خرت وح وجمه مثلاً أي نني إن كل هذا كتا دور صنع إما كحيدة دي إما كاد هذا الهيسين وكل دوتوا صنع شن صنع آخر صنع حاس قفك وحدين تأكل هذا كتا وكيل تنا تكيا شيء هيسين هذا هيسين سيد أنا وحن أمثلاً هاي لعقتو إن أنا إسنات ماتا وح الله يا روح هاي نني ترى أنا وش قيس كرا وحن دوني نبي سكرا ماشان دونان مر كرا لعق وسمي سكرا لكن وح كلية أنا سميسن كرهين وحويان فرحة قفزية ده فرحة دي إلهي بس كوسمي لا بيردك إني ده شهر النقدان مركا قف كان إنه أنا جا فرحة سين كرو إنه أنا جا يوف لان كرو إنه يوف قاب لان كرو إنه تعال فر بدن سين كرو أي إجلام يجيب سب بقول كم بقول إنه العاق سيو لكن ما مسنت هنا العاق قاد العاق إنه نيك قبل السيا ما مسنت أنا ونيك دنت كل هي يعني تعال هاي العاق هم جل كرو كوا كلها أنا أنت كلها يلعب ودي سكرة وأنا كقاعدة كرا لكن ما يدنا تعال معها بس سعة دي يعني كنا قبل العكس سين ما مسنت هي سو سكرة أو ما قش ما كل سو سكرة إذا قعدت هو قعدت سو سكرة لكن دنت العك كوين أنا فرحت بانو بهاني تعال بانو بهاني حريص بانو بهاني قف أنا جا أنت إجا مقنع كهلو أيانو بهاني لعب وصل بسكرة فهم لي جا العك قاعدة كرا أنا وش قيس سكرة العك وح وين معها لكن قف هانت قف كان إنا كهل كرو نتعال سين كرو نحترم سين كرو إنه ذي قف كي إنه قف رأي جل مهيبسين إنه إنا العك قاعد أوكي هبلو يجو يعني شقيسن كرا بهيوه ذي كفين كرا محيط صوب طاي رجع يروح رأي يعني رجع العكس يعني رجع العكس وده يقوله ونعكس انتهى هرتا ينن تونين كل عكس سين كرا يا ده نينك واحد يروح رنت هاي سك قرش ديتا ده العكس تمر ولا بنا شوكتها ما هي حالات بقى إيمان كرتا ينن توحو يا رب هناك كرتا وحاو سين كرا لكن إن أنا حان تيدا إن ينن تو مركز شقيسن سو أيده سكوف رنت هاي قفل عجمه ويديسو يلا اسكفيسا مركي حالة دكوي رجع تحمان أيام بالجا يا واقف كاسي دي قف كان إن حرير كي كرر حيانا هدول أوكران أو يدو ويدي ستنا وايس أوكي أوسيو بركانو حنا مسنا هاي إن تنين العق ووسين كره هدو أوكرتو وفي نقف كم حساب تمي بلادنا قف كم بلادنا كه جري بيم كرتو دي ما نكرا وح والبرد عكران وتسوي كرتان وتجي كرا قف كان حساب تنمها أنا أشقي سنة يا والعك تيجي له قاضنا يا هذا وفكم بالآن كي ندق سياي ومحو هاي تولي ده وقاعد فري هسيكو قاعد كرا يا سيا نو كم هو قاعد كرتين وفكم بالآن هو قاعد فري هاي ومر كل عك سيا سيا هذا كل سك هو قاعد كرتا العك وف وين وحقي العك كل يا تماها وفكم مر الله سعتان تسكوي من سنة فرمناك كي مر سكاسة كلام حالا ودان كرا نو فرمناك كي مسا دو تكسب وقت فريسي فرمناك كي مسا العك كل يا تلاس كم قاض سيا وبدم ولا ويا كودي مركز
لكن أنا شقيسان يا حدنا وينو إسقو أنت أنا سكوسين أنا أقول لي ستين وين الأولاد أقفك بلادك مكعفرين أنا مكعفرنا بركي هذا شقيسان يا تاجنتي رجع هذانا العك تعمل yes أوكي رجع صوب كله هذانا يدك كل عكتي في قاضي حالات وصفتي مقعد بدل كل دون برضو بحيس أنا وين مقعد أنا مو من بحيس أنا مو من بحيس نبغى بحيس ولا لا iyadoo hablaha ay shaqaysanayaan way mi hadana ninka jeebkiisu ugu xisaabtamayaan hadan taa ka hadlo horta waxaan rabaa qodobka ah in gabar ninka jeebkiisu ku xisaabtanto in xagaal iska dhigo oo dumar ku shaqaystaan banaamisanay lacagta ninka qaadi lahayd waxa ka fiican boqolaab inaad adu shaqaysato isku filatid sababtoo ah ninka jeebkiisu inaad ku xisaabtanto isagu wuu ogyahay oo aqli buu leeyahay marka inta aad noqon lahayd qof lacag dartii inta qof la socda waxa fiican baa iyo lacagta ninka ugu baahan tahay inaad dibaran kartid marka aan maba aan misaniba inaad shaq ku xisaabtan karo aad lacag shaq qaysan karaha masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda انتو سو قدلانايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميدياها كونا داوا ورركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حافيسكاقا ايو قوب تادا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121